si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa Kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa Kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar ba ku hanaye halka suumin dhageyste dadku waa Kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii Kalamaan reer Kalamaan waxa la yiri daraar waliba kulan baa dhiciyo dhawaqan yeeraya daayahan dhan kale loo duuyo shacabku dheeldheelka dhugmadiyo garaadkay hadaan dhinac walba eegay waa dhudhuumasho qaabkan ay wax u dhacaayaan dhalanteedii dhado waa waxaan dhan ka soo fuliine bulshay taa ka dhidhiya runta lagu dhuroobay waa lagu dhuroobay daasan ku keenay deesha ayartu waxay u beddeltaa deesha deeshu marka lees dhex gale Desha deshu warkii la dabjinaayo Desha deshu miyay maraysa Doof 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 nooli kulante hadantaalin aashaqa dhaqsawaan u soo noqon soo noqon yaddeegi jari waraad waxayna la maraysa muranaan dhammaanba dhexda noogu maraano kii horaana dhaawacay kana noogu sii dheer dhaliyahay dhaliyahay iman lididin mader gaye dhaqaaqa oo muruqa dhuuxa aan maqli jiray war waxaa kaloo la yiri darabloolka qaalmuhuba way dhababeceeyaan dhiiriga bariiqada ku jaba siibashada dhowe siyaasadan dhulkii laga raree samada loo dheelmay ee dhabaqday in lagu ogeyn dhinac dadka u raaco balandhow rosay wax u dhacaan dhiigag bay dilee war abgaan mustafa sharcilba hadda kor waxa uu yiri hale saba dhabaqo balandh halka aragne war waxaa kaloo la yiri balandhowna dhaankii maqnaa wuxuu war soo dhoobo anina waliba deegi jiray sidii dhug dhug leey dhul dheer maareysa dhawaaqeenallo dhegeystaaye war waxaa kaloon maqli jiray ilan dhuxun ku reebkaama naxo dhowr adoo qaday dabaasa waxaa kaloo la yiri dhuug weesa kuu gala faruhu way ku dhididaan weli kaloo dheegi jiri lanki dhimidii dhul waa behelay kan dhagama uma erteen aryaadhaha waxaa kaloo la yiri danxaanakow dhoweynin ruux unow duulesha dheef rabte danxaanakow dhoweynin ruux unow duulesha dheef rabte kuye warreer Kalamaan oo war ma haysaane waxaa la yidhi soomaalidu waxay ku wada socotaa horta ma jirto sababtoo ah siyaasiyiintu waa kala qaybsan yihiin culimmadii waa kala qaybsan tahay aqoonyahanku waa kala qaybsan yahay madax dhaqameedku waa kala qaybsan yahay ganacsatadu waa kala qaybsan tahay baarlamaankii dhexdiisi waa kala qaybsan yahay madaxdii dalka dhexdooda waa kala qaybsan yihiin xitaa waxaa la yiri mucaaradka dhexdooda waa kala qaybsan yihiin haddana dhalinyaradii ayaa sii kala fogaatay oo waxaa loo kala bixiyey CBB oo loola jeeda cayaanka baraha bulshada iyo MBB oo loola jeeda mucaaradka baraha bulshada marka ummaddan sii kala fogaanaysa Allah isu soo dhaweeyo warni aan sii walko nagadeen dadku waa kala maang maalin walba la kaleeya warwarkaaga looma dhamo haweenka ka tagto ayaguna kala qaybsan war dadka iyagoo kala maalay masaalixdi ku midaysan yihiine dhulkan kala fogaadiyo ummaddeennan kala dheer yesu soo dhaweeya dhudhun la maala waakan waakan dhalin shaqaysa waatan waatan dhaxaal la reeba waakan ahor loo yiri war kala maane waxaan lihi lahaa middi middi ku taag baa dhacdiyo murayo dhoodhooe shacabkiina mahbaa galoo mooyusu yahaye mawlo wallahi yoodu sahal muraadkeenna war kala maane idinkaaba murankii qayladii ku kala qaybsanay doctor baadiyo wuxuu yiri kuwa uu ololeynaya in mucaarad iyo muxaafid kala adkaan karaan oo aad u xiiqsan aa ogaadaan in jidka keliya ee soomaaliya u furan yahay wada hadal iyo wada adkaansho win win kala adkaansho waxay ku dhici kartaa buu yiri sanduuqa codbixinta oo keliya erayada dadka kala qaybinayo anshaxumadana hala joojiyo jinaa umayku warsaday lanka weewn
ملك الدري امبلاس ولدي ورمده يو بين بدن اذا غور ما جنى الامبلاس كو دنبيس وردي او بين بدن دغن سوي بين رياض مله بلما بير ما اه بوله حلال ما نغداس بونجي بدر ما نغداس بخت حلال ما اه بلد بونجي دك بلما بير لانكي تابدون بدرك غورده بربري دلاس برن بردم بي دلاس بردم بنا باغتي دلاس بين بدنا بين تيولاي رونك بسم الله مدايو dadkii hore qofka beenaalaha warbaahsha biyo naga darbay oran jireen wargaboos oo dadkii hore waxay dhigi jireen badarninki abuurta usabega haye warnamiyo barigi hore bulshada dankii been low ah gudaha waa ar jirti laakiin dadka tirooga iyo baan amri ayana buuma ka daba galeen babu walayn warab waraxmad dheer hadda kor waxa uu yiri kitaabada bilow iyo dhamaad baabke laga eego baqihi ilaah iyo runba lagu badbaaday banta ya nahlagu adanaha wa burburiyan warbaani barbagaanad ku walateene baahideenuwa barariyo heshiis lagu barhatamo lagu kala baxa aryaanaha waxa kale la yiri oo bilaanti xiska beeshay oo hadaw la buubo oo beqta bilaanti xiska beeshay oo hadaw la buubo oo beqta haye war kala maane war ma haysi baarlamaanka dhagta loo taagay wixii ka soo bixi doono iyo sidoo ku furmi doono waa la baajiyay waxaana in la baajiyay ka shaqeeyaa la yiri madaxda maamul goboleedada iyo beesha caalamka sababtuna waxay tahay la yiri lama ujeedo tan koowaad waxaa laga cabsanayay in meesha rabshada ka dhacaan maadaama xildhibaanadii la garaacay ay dhaheen waa tagaynaa tan labaadna waxay tahay in la baajiyo laga hortago muddo kororsigii laga cabsanayay sababtoo ah muddo kororsi raali kama beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedada hadda kulankii baarlamaanka arbacada haddana loo ballamay haye arbaa ee arbaa ballansatii maaha haye akhyaaray xusuusno arbacada dharaartii afar saac markay tahay hayno ahaatee xildhibaan ogsoono may dhaheen wartaasay hadda maraysaa waxaan ska baqayaa inay hadhow tagto arbaciyo isniiniyo axad ma iska dhaafnaa afti laysu dirayo erga ma iska deynaa war kala maane waxaa la yiri qumanay hal dhaqaab keliya qurux sanay heedhe qofil duufay waa lagu yaqaan qowl isburiyay qooman baan ka joogaa tixdan qoray ayaantiiye arba oo ku qalay kan hortii geesigu u qalay qamiistana maxaa dhalin rabtaa wadan qayladii alla ilaah taasu waa runta waxaase kale la yiri nin qarqaar isqandiriye qoreexeed may deeb qaqameen nin qarqaar isqandiriye qoreexeed may deeb qaqameen haye war waxaa kale la yiri falqofiyahow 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 jacaylba nagu kaa qasbaaye qayrka ma weynine kaase quusan doone anin waliba dheegi jiray qalad ninkii galo waa khasaara qandho nin hayso qayaas male hayto warwar ma haysiine waatii madaxda maamul goboleedyada lalahaa waa soo dhawaadeen ilaa khamiistiina saddex jeer bay foolka fool isku hor fadhiisteen maantana shantii madaxweynaha maamul goboleedyada waxay la shireen meesha caalamka waxaana laga wada hadlaa la yiri arrimihii doorashada iyo sidii degdeg heshiis loogu gaari lahaa wareergiga qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james iswaala soo hadlay waxa uu yiri waan soo dhaweynayaa dadaalka wadajirka ah ee ay wadaan madaxda maamul goboleedyada si loo helo tanaasul isla markaana shirka federaalka iyo maamul goboleedyadu uu noqday mid loo dhan yahay warnimayow haddaad tanaasul maqashaan qof baa la leeyahay xaqaagii ka tag marka james iswaal labada garab garab ku leeyahay tanaasul oo xaqiinii ka taga ma xusay warwar ma haysiine midooga masharaxiinta waxay la shireen odayaasha dhaqanka arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka jiraan oo looga wada hadlay hamasho absuu habaarna taagdaruu intaasa dheegi jari madeegow la xasuustaa laxantaaha la yiri warnimaya waxaan lihi lahaa aadmigu qaraabay wadeentan iyo qaabiile xooliyo waxay quminayeen geel qataabsade beeriyo waxay qodanayeen qolobka buuraade qowlaysiga ugaartay wax badan qaax u shidayeene qababaal magaaliyo markay qolol samaysteenna qalin iyo higaad bay barteen jaahil qayr ma lehe qasriyaal markii ay dhisteen sida quraareed
dhalinyarada qarni waliba gaarkii waxbuu qaas u leeyahay qamarka dusheen iyo cirkay qalabka geeyeen qabiil lagu qaxweeyaa inana dilay qabkeeniye Soomaali maxay ina qabsaday wada qeyladu war inagu ursadeen ka alase wiliga maamo hayaan war waxa kale la yiri waxa qalad saaray qalad qabyaalad waxaana baday waxa qarankii hawiray siyaasi qalloocano siduu danti ugu qunsado bulshada qayb qaybiyo qas iyo qalalaal sirida allah ilaah waxa kale hore loo yiri qola qola intaad waadaan ka quusta dowlad gheer qabta qola qola intaad waadaan ka quusta dowlad gheer qabta war allah una haristay abwaan bar dowlad hadda hor waxa uu yiri haddaad horumar gaartaan intay haybu talinayso hay salaamil hadal iyo murtina waan ka haraya warnimay doorashada jabuuti xagee maraysa nimay urma haysine waxa la xiray shacay maxamed muuse wasiirka hore warshadaha ee somaliland imikana aan musharax u tartamay golaha wakiilada waxana lagu xilaalay yiri maxaa isku soo sharaxday war isan go'an is wareereen soomaalida halde wali ba maro hayte sidii dug dug leey buller mareysa wariya dawaqena lo degistaye arya hanna la ka dhageysaa adduunyada badmu kore shib naga tiriye say shib naga dhahay u ka dan laga leh war adduunyada way nala yaabtay sida maan isku dhaanno war dhageysaa oo ku dhaqan binaadan maqal war sidana is dhaama war soomaalida sidan si dhaanta allah u keeno maxaa sidanta kaleeda ما دخلنا يا